wasiirka warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta ayaa maanta kulan la qaatay milkiilayaasha diyaaradaha xamuulka iyo dadkaba qaada ee ku yimaada magaalada Muqdisho, taasoo ay ka wada hadlayeen sidii loo tayeyn lahaa waqtiga iyo diyaaradaha laftigoodaba. Warbixintaasoo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Sahre Cabdulaahi Ciise. Shirkan jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay wasiirka warfaafinta boostada isgaarsiinta iyo gaadiidka Mudane Cabdulaahi Ciilmooga Xirsi ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey kulan ay wada qaateen mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo tayeyn lahaa diyaaradaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee qaada rakaabka iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa waqtiga. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in kulanka lagu soo hadal qaaday ruqsadaha laga qaadanayo wasaaradaha diyaaradaha ka howlgala magaalada Muqdisho kuwa ajnabiga ah ee ka yimaada dalalka shisheeye. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ay isla qaateen in toddobaadkiiba kulan ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan looga wada hadlayo sidii loo horumarin lahaa howlaha duulimaadka dalka Soomaaliya. Waa kan Cabdulaahi Ciilmooga Xirsi, wasiirka warfaafinta boostada isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulka oo arrimahaasi ka hadlaya. Shir maanta aan qabanay wasaaraddu qabatay oo aan ugu yeeraynay air operatoriska Soomaalida ka howlgasha diyaaradaha cirka ka howlgasha ganacsatada cirka runtii si qurux badan baa noogu dhammaaday dhowr iyo toban diyaaradood milkiilayaashooda ka soo qayb galay. Waxaa ku saabsanaa oo saldhig u ahaa daryeelka passenger-ka rakaabka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha tayadooda laga isticmaalo dalka, schedule-ka la ilaaliyo oo jadwalada dhoofitaanka ah, iyo diyaaradaha in laga helo adeegyada loogu talagalay u baahnaa rakaabka Soomaaliyeed. Marka arrimo kale ahaa noo dheeraa wasaarad ahaan aan ka rabnay isdiiwaangelin sida laysanka ay ku shaqeeyaan diyaaraduhu iyo buuga la socda dalalka shisheeye ka imaanaya ama Soomaaliyeed sharciga ay leeyihiin inay ku shaqeeyaan ruqsadooyinkooda, waxyaalaha airworthiness loo yaqaano diyaaraduhu inay leeyihiin diyaarada kici kara oo shaqeyn kara oo howlgali kara inay yihiin oo u dhan yihiin qalabkii lagu shaqeyn jiray, inay leeyihiin contact iyo certificate ba inay leeyihiin, iyo ownershipka ama dadkii lahaa in la yaqaan iyo maamulka ay ku shaqeynayeen. Waxaana waxay ahaayeen wax farsamo ah oo aan ka dalbannay qoraal ku siinay. Waxaana waxay ahaayeen wax aan rabnay inaan shir bileedla ah aan u joogtayno oo aan ku kulanno annaga iyo milkiilayaasha diyaaradaha ka ganacsada si aad qurux badan noogu dhammaaday. Ugu dambayntiina munaaqasho badan ka bacdi waxaanu ka hadalnay in la tayeeyo rakaabka Soomaaliyeed. Hadalka wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu imanayaa xilli qaar ka mid a diyaaradaha ka howlgala caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo dalalka dariska ay yihiin kuwa aan shaqadooda si toosa uga soo bixi karin. Sahre Cabdulaahi Ciise, TV-ga caalamiga ee Somsaad, magaalada Muqdisho.